سومالي لان ايام مركي وجوه الرئيسي ديارة دون مقعيدة قدولة يو اي ايادو لأيضا هاي هاوذي جيلي نيسا وحان الله صوبة لغاية ميت كميدة ديارة دا هاي يريار اي وكالا قوشي دونا قبالة دا ودك هملو ايو همي ان بدن لسوغا ايو هير غالي ايانا مركي وجوه الرئيسي اي سومالي لان دا هقا ديسا يلاير كهورا اي هايد مركي ومدحوينها سومالي لان صوبة لغاية إن سومالي لان أساس اي سو شركة ديارة ديدو حانتي ديارة قواسي وكالا قوشي دونا دونك هذا ما حيك اللي كان تعيس ده هي صدّن صندوق كديب إن السومالي لأن هلكن سو قادو وأي مسات رادة ديارة ده هاي يالن دونها ما حي سفاه يدوم سو كردين دونا وبحنتي إن أيه كفر قيننا سومالي لأن إير لين أيه هيد ريو كجو حيسة تذكر غير سومالي لأن قلبي يدوده مركا أي أركان ديارة ده كطولة يا وضمدة درس كام هو دون كعلم كود مبعود لو كقرن هي قواسي وشرف يو صرين وسو كيدية ودنكا شركة داسي ليه عالان كيسا اي استعمالي صوت ديارادو بلسير هيا داسي من كوي رمودي سومالي لان نحل كاسي ويقاد وحالا لحقيقيي ان اي بلابان ديارادها سومالي لان ايرلين دولي ما ديادا اي ووكالا قوشي يان قبلادا الدالكا يدو اول لقارسين دونو قودهان با افريكا انتاسي وحي قدن بايانا اي نغون دونان ديارادا عالمي ووكالا قوشا دونيادا مدحوينها تلادا سومالي لان حياه اي موسيبيه عبدي aya dhawaan daah ka rogay inay Soomaaliland yeelanayso diyaarado iyo bayloodo ay iyadu leedahay oo kamid ah muwaadiniinta Soomaaliland kuwaas oo lagu tababarayo airportka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Eagle International markaasii dad badan ayaa u haystay hadal la iska leeyahay iyo himilo aan suurtagalayn hase yeeshee haatan Soomaaliland waxa ay daah qaaday mid kamid ah diyaaradahaadii ugu horeeyay oo ah kuwa yaryar ee u kala goosha gobolada iyadoo diyaaradaasina ay hawada gali doonto maalmaha fooda ay nagu soo haya iyadoo ku duuleysa magaca Somaliland Airlines sidoo kale na calanka Somaliland oo baalaha kaga xirnaan yahay tiro kale oo diyaarada ah oo tan ka waaweyn ayaa Somaliland haatan shaqadeeda ku jirtaa kuwaasi oo gaari doona wadamada deriska iyo guud ahaan baaha geeska Afrika balse tan maanta ayaa ah himilo horeenteedii hirgashay hawsheediina lagu jiro oo la doonayo in la fuliyo shirkadda Somaliland Airlines ay yeelato jamhuuriyadda Somaliland iyadoo lagu hanaaninayo habka ay diyaaraduhu u duulaan iyo nidaamka ay maraan ee ugu kala gooshaan adduunyada inkastoo aan cadaadi iyo tiro rasmi ah lahaynin ilo wareediyada ayaa sheegaya inay kobci doonaan diyaaradaha ay Somaliland yeelanayso ee calankeeda iyo magaciidu ku xardhan yahay 33 sanadood in halka la gaaro ayaa aqoonsi caalami ah ka qaalisan waana hadaf qoray isu dhiibay iyo himilo aan laga nasan habeen kaliya oo ay hoggaamiyeyaasha Somaliland ku soo hawlanaayeen shacabka ayaa kaalinta koobaad qaadanayay oo qurxinayay nabadgelyada horumarka iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland ku talaabsatay faa'iidooyin waaweyn ayaana ugu jira shirkadda diyaaradeed ee ay haatan Somaliland aasaastay taasi oo u kala gooshi doonta gobolada Somaliland marka hore intaasi kadibna u gudbi doonta wadamada deriska ah iyo kuwa Afrika ilaa ay ka gaadhayso diyaarad international ah oo caalamka oo dhan u kala goosta wax soo saar dhaqaale iyo shaqo abuur ayaa ugu jira dhalinyarada reer Somaliland maadaama oo loo tababarayo bayloodo diyaaradaha duuliya lambar laba sumcadda Somaliland ayay kor u qaadayaan maadaama magaceeda iyo calankeeda ay ku duulayaan qarankana waxa ay soo gelin doonaan shirkadani marka ay awoodeysato dhaqaale fiican iyadoo noqon doonta kaabe soo kordhay oo kartida dawladnimada Somaliland ka qayb qaadata